gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer Iliso ayaa maanta kulan gaar ah oo amniga quseeya la qaatay maamulka degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir isagoona ka wareystay xaaladda degmada iyo sidoo kale isbedelka amni ee ka jira duqa magaalada Muqdisho injineer Iliso ayaa kula dardaarmay maamulka degmada iyo laamaha amniga in la xoojiyo sugidda nabadgelyada deegaanka iyo sidoo kale in la hormariyo isku xirka shacabka iyo hay'adaha ammaanka ee degmada. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ee injineer Iliso ayaa ugu dambeyn kormeeray wadada ceel garweyne oo dib u dhis markaasi lagu sameeyay. beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hiirshabeelle si ay uga mid noqdaan mas'uuliyiinta beledweyne u tagay in ay xaliyaan khilaafka madaxweyne Waare iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Jowhar ayaa ku biiray wada hadallo ka socday magaalada beledweyne oo hormuud ka ahaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, kuwaas oo xal loogu raadinayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. xubnahan ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ee kulamo la qaataan madaxweynaha maamulka Hiirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. xaaladda magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa labadii maalmood ee la soo dhaafay waxay ahayd mid degan kadib rabshado iyo sidoo kale xiisado ka taagnaa waayadii dambe.